وهي لتليه أمن يا قرنك مدعويني الدولة هوري محمد عبد الله محمد فرماجو هل مالنا كم قجل وح الله لوح قرح يدباتو يا بابا يا كمانانك يمناي هل مالنا نلوشي سكما وسن هلن مركو حي كميتا هاي نسيب دروينك ووينا سومرو نسيب درا كميدا او حدنا يدو لسوم متحي ودتك انو لسهور استاقا وحي لتا اني ملك دعوين كتاي وانا وحيابها تاريخ دمدو سومالي كقرم الدورو وانا نسك قروي نن هرتك سوق عمل او هدلي هذا دو معارضة هنا نوع عصو حلوما معارضة سكة لو بدنا وحوم معارضة كراي أد أو أرك كراي إنه نوع عصو هذا لأنك سوما نوه هنا ورك صور أد نالوح بعض وهاي وأنا عم باره هنا وأنا أد يا دو فلحون يا ورك صور ور أد عبد السعيد وزير كي هوري أريمه دي بدل الصومالية مرنا صون قضي لتليها أمني قرن كاي مدحويني هوري الصومالية محمد عبد الله فرماجو هيا دوان كدوان جي إن دولة فدرالك الصومالية أي تهاي مجلع سنه وآنا كري كرين دقالك إيتوبيا تابدل كيدنا فرصة لسيو الشباب سياي أولا دقالانتو حكومة دا أبي أحمد وفرقلين كويسا مدح بناني دا دالكينا هادال كان عيا وحا كهوري مد غيبها برشادة وكوت المامي مد للا أنفريرو وأنا كتر جمينين عراك تيدا دادك الصومالياد قار كمي دا برشادة الصومالياد أولاها اللي ورباين تشبه الليه ايا wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkaasi iyaga oo sheegay in dawladda federaalka ay awood u leedahay inay u babac dhigto cid kasta oo ku soo xadgudubta madaxbanaanida dalkeena aan arintaas danahay aniga bulshada reedka ah waa arin aad aad u fool xun ninkaas ahaay nin masuul ah wasaaradda arimaha dibadda ka soo shaqeeyay inuu saas u hadlana qalad ahayd waxaan leenahay waa nin iska qarwey nin hurto ka soo ka amal u hadlay هذا دوم معارضة هنا نوع عصو حلوما معارضة سكة لو بدنا وحوم معارضة كراي أد أو أرك كراي إنه نوع عصو هذا لأنك سوما نوه هنا ورك صور أد نالوح بعض وهاي وأنا عم باره هنا وأنا أد يادو فلحون يا ورك صور ور أد حم دولة حلة جا حلة يكابود بدن تها مجرتو أدي وحلا معارضة هاي سس لوما معارضة واحد دول دولة دولة دقت والله شجع لكن نوع عصو كله وحفي عن ماها إنه سس وهذا أسوه مسؤولية أنت أصل أكس أنت أصل أكس سوق هذا إنه ما أنت يراهو wadankii wax hal la fasaxo wax la dawladda ay haysa malee waa dawladda shaqaalaheeda iyo ciidamada dawladda dhamaan inuu xaqiro waxa way aad iyo aad aan warkaas nolol xumaaday waan cambaareeyna hadaan bulshada reedka anagu afkeeda ku hadlayno warkaasna war xun waay waan cambaareeyna boqolkii boqol wallahi inuu dawladda federaalka Soomaaliya dagaal way gashay waan ognahay meesha hadda xaaladeeda marayso dagaalkeedana ma dhaw ilaa iyo meelaha maraayo meel dhaw ma aha waa ogtahay wadanka meeshii markuu madaxweyne Cabdi Shaqiin maahay oo uu maraayay iyo hadda meesha uu maraayo markii sidiisa dawladdan dhaliilo waa leedahay meelo badan oo laga dhaliilo banaantahay laakiin dhaliisa ee leedahay ku dhaliilno hadana bulshada reedka iyo dadka siyaasinta ah waxaan faraa in dawladda wixii dhaliilo ay qabto oo cad oo meesha la soo bandhigi karo inaan soo bandhigno laakiin wixii ay suubisay inaan la xaqirana rabnaa dawladda way shaqaysay ciidamada way dhistay madaxweynaha meel fiican wax waa gaarsiiyay wax badan oo dhaliilo way jiraan laakiin dhaliisha meesha kama jirtaa meeshu wax ka raadiyay wasiirkii hore ma jirto aysa saxo anaga Itoobiya iyo Soomaaliya waa la yaqaanaa saban samaykiyan dirarnay wixina dhex maraa la yaqaanaa dadka diriraan nool Itoobiya iyo Soomaaliya haday diriraan anaga walxaan dhameyn 24 saac inaan ku soo afjari karaan aaminsanahay annaga mabda aan ku dirrayna Itoobiya idaana dulmiyo hayso ida xeerteen ugu haysto wadankeena fargelin ku haysa waxaan codsahayna madaxweynaha hadii uu fahmi waayo inuu galaniyo dagaalka Itoobiya qoragaan qaadayna 5 daqiiqo way annagu waa ku filanay Itoobiya cabsi kama qabno laakiin daandaan siga waa oo wada Abi Ahmed waa wax fool xun madaxweynaha garabkiisa nahay waa taageersanahay madaxweyne wadada aad ku wado Abi ku wad ha ugu joojinin ninka iska soo kaco iska hadlo hadalkiisa iska yahay madaxweynaha dhaliil noocaas oo kale u dhaliilayna warkiisa ugu awmayn u joojimayno bulshada rayidka afkooda aan ku hadalane waxaan diyaar u nahay Itoobiya inaan iska celinno Itoobiya waa ka adagnahay baryimayno annaga boqolkiiba boqol dad muslimiin aan nahay diinta muslimka in dad lagu xad gudbo ma qabto laakiin haddii nagu soo xad gudbaan وحين فريسا إن استفاعنا دفاع نفسي عن قلينا يتوبين وقعدنا عبد المغرب عبد السعيد وحن فرين ودرا أن عريسا وياي وركيس سنة دان أنا أخري وحول إلى كاي إنه الدولة ده معارضة عيو نوع عصوك على معارضة لما يراه وركاس ورقلا ضو عيو بلا جس هكبيه يو
انت اصلا ليه واي كميت هذا الكيساس عن كوفس سنين اقون دنيمو يو مثلا هذا مستوى اسغ لو شيغي ميدان كوفس سنين واي وانا وحيابها dibaatooyinkii Soomaaliya soo maray qayb kamid ah waay wuxuu ahaay la taliye amniga qaranka madaxweynihii dawladdii hore maxamed abdullahi maxamed farmaajo hal maalinna kama qajilin wax allaale wixii qarax iyo dibaato iyo baaba iyo kumanaanka dhimanayay hal maalinna noloshiisa kama uusan halin marka waxay kamid tahay nasiib darooyinka ugu weynaa ee soo maro nasiib darro kamid ah oo haddana iyadoo la soo mutaxay oo dadkii inuu la soo hor istaagaa waxay ila tahay inay meel ka dhac weyn ku tahay waana waxyaabaha taariikhda madow ee Soomaaliya ku qormi doono midka ugu horeeyo qayb ka yahay waana nasiib darro inuu mar kale dadka soo hor istaago dadkii uu la taliyaha amniga u ahaa ee kumanaanka ee ku baabacay qaraaxyada mas'uuliyadeeda oo adduun iyo aakhira asaga qaadaayo waxaa nasiib darro asagoo sheeganaya wasiir arrimaha dabadeed inuu caayo fikirka iyo aqliyadda muwaadiniin badan oo malaayiin Soomaaliyeeda ayuu caynaa aqligeeda waana waxaan ku wanaagsanayn nin asaga oo kale ah oo soo qabtay la taliye amni wasiir arrimaha dibadeedna soo noqday inuu la soo hor istaago urur argixisa oo xaraam ku ah nolosha insaanka casriga nool iyo diin iyo aqli qabtaa ma jirto in example loo soo qaato waxa uu soo qaatay waxa leeyahay markale iyo markale waxay ceeb iyo caay ku tahay dadka Soomaaliyeed waxay ceeb iyo caay ku tahay mustawaha iyo masiirada noociisa waxaan ka xumahay in asagoo la taliya amniga iyo wasiir arrimaha dibadeed Cabdi Saciid inuu dadka la soo hor istaago waxaan leeyahay nasiib darro weyn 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 oo taariikh mugdi waayaan leh waa la shaqaanaa waa 120 milyan waaye ilaa Nabi Muuse aan dadkan is soo dilaynay 5 milyan oo eletariyaanaba u babac dhigay macallahay Soomaaliya 18 milyan oo dad taariikh fog oo kumanaan sano la sheegay inuu tarankoodii sirkooda yahay maanta waxaan haysanaa dowlad la aamini karo waxaan leeyahay waa istijaabinaynaa mar kale dowladdan aan dariska nahay ee Itoobiya inaan mar labaad isfara saarno wax wanaagsan waay waxaan leeyahay Cabdi Saciid waxaad meel uga dhacday mustawihii iyo mansabkaaga waxaan leeyahay mar kale raaligelin ka bixi waxaad u gaftay dadka aa ku matasho Soomaaliya matalaada degmo iyo gobollo waaye gobolka aa ka soo jeedo iyo dadkiisaad taariikh madow u sameysaan leeyahay mar kale wareysi aad ku bixinaysa apologize insaanku waa qaldama la soo hor istaag dadkaaga waaye dad Soomaaliyeed waaye nin Soomaaliyeed tahay Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah